arkay mid dhalinyarada magaalada Hargeysa oo habeenimada ay xalay ahayd kulan warbaahineed ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen doorashadii guud ahaan Soomaaliland ka dhacday 13ka bishii November ee aynu soo dhaafnay iyo sidoo kale barnaamij laga diyaariyay sidii ay u dhacday doorashadii Soomaaliland. Marka hore waxaan hambalyeynaynaa qofka ku dhacay yeeshay ee dhiiranaanta yeeshay ee dadkiisa u damqaday ee doonay inuu taabto ogihii qaldamay ee dalkan dimuqraadiyadiisii quruxda badnaa wax dhaawaca u diiday. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, waan hambalyeynaynaa, waxaan leenahay walaal, waan ku garab taagan nahay haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliland. Waxaan ka hadlayaa wixii iiga dhex baxay barnaamijkii Baadigoob intaan daawaday iyo intaan anigu ka fahmay ayaa lahaa. Barnaamijkan waa barnaamij caddaynaya, aan u baahnayn wax laga idhaahdaba, waayo waxaa gartay inay dhibaato jirto, inuu isdabamarini jirto, iyo inuu qalad jiraba guddoomiyihii komishanka doorashooyinka. Waxaad isweydiinaysaa, waan daawaday barnaamijka, guddoomiyuhu siduu ku qatay hadaba? Waxa aad iyo aad u la yaab leh maanta in guddigii komishanka doorashooyinku ay weli soo taagan yihiin, ayna doonayaan inay qabtaan doorashadii golaha deegaanka, iyagoo ay ognahay wixii dalka ka dhacay gobollada dalka hore lagu gobollada dabeentiga dalka. Doorashadii dambeysay waddanka ka dhacday doorasho shakile ma ahayn, boob ahayd, boob cadaana. Sida dokumentarigii maanta soo baxayna wada daawanay dokumentariga runtii waxaan u sheegaynaa dhammaan intii dadweynahayna daawanaysa inay waxyaabaha aan meesha keenay wax oolka ah ee lagaga hadlay barnaamijka Baadigoob inay tahay wax saxa oo lahay wax madmadow ku jiro run ahaan sinka wadaadkeeniba social mediaha. Waxaan rajaynayaa dowladdeena iyo qaranimadeena iyo sharafteena iyo dalnimadeenaba inay ilaaliyaan soo noqdaano ka falcelinaya ama waxyaabihii iga baxay barnaamijkii Baadigoob in yar ka tibaaxaya. Baadigoob waa barnaamij ku xaqiiqsana, barnaamij ku salaysna xaqiiqada, waxyaabo badan oo ninku ankunayo u soo saaraan soo banaanka keenay oo tabaynay. Baadigoob markay dib ugu noqono waxyaabuhu weyna tusaya waxaa ka mid ah inaan lagu kalsoonaan karin komishanka qaranka qaladaad dhacay hadday noqoto. In 90% in ka badan cidda wareysiga iyo interview iyo sarfeyga la yeeshay ee faallada iyo falcelinta intaba ka bixinaysay inay ahayd shaqaalihii komishanka qaranka laamihiisa kala duwan, ha ahaato min guddoomiye ilaa iyo laanta u hoosaysa dhammaan intaba. Waxaan ogsoonahay kadib iyada faallooyinkay bixiyeen inay xaqiijiyeen qireenna idilkoodba maraysiyadii madmadow badan oo ku gadaanaa maalinta. Xariir Maxamed Kosaar, Star TV, Hargeysa.